xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa munaasibad ballaadhan ku soo dhaweeyey dhalinyarada ururka Hiil Qaran. Munaasibadda ayaa ka dhacday hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradaasi waxaa horkacayay Khadar Bahoosha, ugu horreyna isaga iyo weliba dhalinyaradii kale ee ururkani ka socday ayaa goobtaasi hadalka iskaga kala dambeeyey. sidii aynu maalinta codka u hubsan lahayn dhalin waayeel rag dumar dad waaweyn dhammaantien in sidii aynu codkeenna ugu hubsan lahayn sidaynu kulmiyo ugu codayn lahayn marka sheekadu xamar marayso inaan soo xaglinaano xag mooday dhinac kastana markaanu ka eegnay jaayidka inaanu garab istaagno xaq iyo xaq darraba cududiiyo wixii aanu codhaynaba aanu la garab taaganahay howlahaygana aanu sidaa u adiga jeer aanu la garab taagnaanayno saasaan dadmada waxaa xaggani keenay muuse bixi cabdi weligayna mikrofoonka maan hadal qiiradii s n m ayaan xasuustanay shalay isagaa noo hiiliyey maantana fartaanu ugu hiilinaynaa waa wax muuqda oo cad oo aan mugdi ku jirin shalay xabad baa lagu dagaalamayaa oo dalka cadow lagaga dhibiyo xabaddii shalay aynu ku dagaalamayna maanta cad baa lagu dagaalamaya mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiga kulmiye ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay caawa guul weyn bay usoo kulmiye u tahay caafada dhinacyo labaatanka jirna guul weyn bay u tahay isu soo baxa aad samaysay habeennimada ee aad soo qabatay xafladii berrito halkan waxaa iga muuqda dad fara badan oo xisbiga ka maqnaa oo dhalinyaro badan waxay idii soo galay nida oo aqaano hogaamiyaha ruuxiga ayaa idii soo galay waxaana idii sheegaya boqolyo hodanka iyo juur haddii qalad iyo jadkiisi aad haysaa waa hogaamiye koomoo waa hogaamiyaha ruuxiga qadar aylaanu qabo iyo baahi xisbiga kulmiye uu tabaayay qadar iyo tiimkiisa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maanta waxaynu ku jirnaa olole ololahaas guushu inagayna raacaysaa waa la hubaa ugu dambayntii munaasibaddani sida weyn looga soo shaqeeyey waxaa soo afmeeray duqa caasimada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soolteelko waxaanu si qalbi furan u soo dhaweeyey dhalinyarada maanta xisbiga ku soo biiray kambeynka dad baa yaqaana dadkaasoo halkan maanta iga muuqda waxaan qabaa in wax badan oo ka maqnaa xisbiga ay insha allah kusoo kordhin doonaan maayirka caasimadu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani adduunyada meel waliba dagaal sokeeye way martaa dagaalka sokeeye ee soomaaliland ka dhacay cid lagu eedayn kara ma jirooto lagamana garnaqsan waxaana ummadda soomaaliland ku heshiisay inay heshiisayso inay ka wada heshiiyaan dagaalka qofka bini'aadamka wax eedaynaya waa inuu joogaa dhacdada laakiinse waxaan halkan idinka sheegayaa musharaxa xisbiga wadani 1988-kii bishii siddeedaad hubkii laga soo raray Moscow ee dowladda Soomaaliya ka iibsatay wuxuu ka mid ahaa marka hubka la iibiyo shiimantka waxa shiimantka alaabta lagu rarayo waxaa laga saxeexaa qunsuliyadda dalkaas ay ku leedahay amba safaaradda ay dalkaas ku leedahay waddanka alaabta ka tagayso hubkii shacabiga Soomaaliland lagu gumaaday ninkii soo raray buu ahaa Batri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.